والصالحين عمر بن الخطاب قبر سيديد إتوبنجير والله واتنجير أدو يا ننكي دي لقد دي وقبر أساق أردالي قروبي نقطي وصابحي عثمان بن عفان بو يمت عثمان وحفصة قرب نقطي مكو قدرا راشين أوصيمي ويا عمر رضي الله تعالى عنه مايا والله وصابحي مكو قدرا مايا aan ka soo fiirsada buu yiri muddo kadib intuu u yimid buu yiri guur inaan guursa diyaar uma ahi Abu Bakar buu u tagay Abu Bakar oo muku dara gabadhaydii oo iga aamusay buu yiri wallahi Ismaan Abu Bakar baa iga darnaa kan wuxuu yiri ma barabiye kana iga darno iga aamusay hadal ima soo celin jawaab ima soo celinin cabaar markii la joogaa nabiga soo doontay sallallahu alayhi wasallam saacadu la raadinay gabadhiisii muxuu ilaahay kugu abaal mariyay khayru qalqila inuu guursado rasuulka sallallahu alayhi wasallam Ismaan Ali Abu Bakar meelaasoo ka reedaa khayr buu raadinay ilaahay baa waafajinay subhanahu wa ta'ala haddaad khayr raadisaan Allah idin waafajinay haquusanina walaalayaal nabi Muhammad muxuu yiri nabi Muhammad mar Allah markii Uthman uu u tagay Uthmanna waxaad ku dartaa gabar xafsa ka khayr badan وأم كلثوم وقبل النبي صلى الله عليه وسلم عثمان حفصا وحد قدرتا نن عثمان كخير بدن ورسولك صلى الله عليه وسلم أبو بكر مركاسو إيمت ويرى عمر ورالي أهو وعنو ملاينا ديك حناقضي مركات قبل هذه بندكتون جوابتك سين واي ها محان كو حناقي واي ويري نندن قبل إذا كو قرامي دهاي كسيناي نبي محمد هذا الهايان مقلاي ويري نبي محمد ودهاي أنا قرصن دونا حفصة أيان مقلايي سيدا درتين أيا وحن ديدايي سرت النبي إنان بنانك كينا صلى الله عليه وسلم والله هدو النبي محمد كتجي لها أما دافي لها وانقرصن لها مجيدا قروب كستا ولا أستوري جري قبل يود أستوري لأبيهن قروب كستا لا أستوري جري ويأكل ترتمي جرين ولا ليان إلهي بيوغا بقي جرين السلامة مركي ديمتي ميقى الرجال أتمد مركي أصايدة كدكتي ميقى أتمد أبو بكر باو يمدو عمر باو يمدو هبل باو يمدو دماوي رفضي ذي نبي محمد باو يمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله اسكي كيدا إسلام دأبانا هاي بيتري وان مسير بدنا هاي وعكلات المانتين عرر لذا هاي انت بواحلية صلى الله عليه وسلم انت بوال حليي ام حبيبه زوج كذا حبشو كدنتي كليgeed meesha ku noqotay kaligeed anul ku noqotay Madiina laga og yahay Nabi Muhammad ba akhbaar u diray sallallahu alayhi wasallam oo loo soo mehriyay Najaashi buu wakiil ka dhigtay wala socotaan walaalayaal kuwi banaanka iska badaaye shanta idin ku meeraysan ya tawru laadii baat dalin yaroy ilaahay ka cabsada subhanahu wa ta'ala xaaladda waalidku aad iyo aad bay u dhib badan tahay mashaakil adag hadii aysan u hoggaansamin amarka Allah subhanahu wa ta'ala dalin yaro badan baa caawanaysa waan doontay wala isoo diiday yaa ku diiday aabe yaa ku diiday hooyo yaa ku diiday adeer waqti wax la isku diidaa lama joogo xilli baa lagu diidi karaa hadaada wax dhaqan karin yaa gabadhiis ku siisanay hadaadan diin lahayn waa lagu diidan karaa hadaadan akhlaaq lahayn waa lagu diidi karaa sidaa darteed baa waxa la rabaa in raggu ay hagaagaan marka nin fiican tahay oo toosan oo adaab leh oo akhlaaq leh oo rabbiga subhanahu wa ta'ala ka baqaya waalidka adniyad fiican ku hortagto yaa ku diiday dhalinyarada gobol kamid ah waxay ku socdaan qaab aan wanaagsanayn waxay rabaan in gabdho intaas la soo koriyo iskuul la soo waxban haysanin akhlaaq fiican aan lahayn shicaar islaamin aan ka muuqin gabadha la siiyo yaa ku siinay saasay jagada ugu jaran tahay jeegadiya saa ugu jaran mar allaala markuu aabbu arka uu ka cuudo bilaysanaya nin noocaas ma la siinaya marka gabar marka waa in shicaar islaamiya ka muuqda waa in ahlu diin aad ahaataa waa in khayr iyo wanaag iyo diin aad ku socotaa waa in awaamirta ilaahay aad fulisaa waa inaad noqoto xataa qofka markuu noocaas soo yahay inta badan looma fiiriyo xoolaha inta badan waxa dhici karta aabbu inuu kabo inta badan waa suuragal marka walaalayaal yaanan isku darsanin xoolo la'aan iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo waa dhibaato aad iyo aad u weyn waa dhibaatada midda ugu daran rasuulka sallallahu alayhi wasallam waalidka waa la hadlay wuxuuna kula hadlay aayada wuxuu kaloo kula hadlay ila subhanahu wa ta'ala nabigiisa ee uu yiri hadiiba idii yimaado nin diin leh dabeecadna leh diinta kaligeed waa lagu kaaftoomi waayay 14 iyo 100 ku yaqaan oo fasiri kara ahadiista wax badan buu ka yaqaanaa inuu san akhlaaq lahayn baa dhici karta
assalaamu calaykum markay gabadhu dhahdo ama qadada ka daahiso dhibaato weyn maalintaana guriga lagu hooyanba akhlaaq baa loo baahan yahay walaalayaal edeb baa loo baahan yahay waa la isku dhici karaa akhlaaq wax ku xalli mashaakil baa imaan kara arinta waxay gabar dhan baa waxaa lagu furayaa caanay daadisay ka warrama walaalayaal caanay daadisay ninka noocaas waa nin xaafid ah waa nin qur'aanka yaqaana waa nin diinka iyo sidaa darteed ilaahay nabigiisa wuu ku kaaftoomi waayey diin keligeed إذا جاءكم من ترضون هدو إذي ماذا قف أضلت عضانو إذن قنعي الدين كيسا إيا الدبيع عدي سبو داي النبي صلى الله عليه وسلم أخلاق ذو وحوين أخلاق ذو وحاديات مهم نين أخلاق في عن لكن دينتو أيكو يرتهي إنو قبر دقوا لغا يابا لكن نين دين بدن يقانا أخلاقنا أن لهين سوح كو دقوا أدكتهي suu wax ku dhaqo eedeed bay u dhibaato badan tahay idan waalidiinta in badan waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan kula hadli lahaa oo aan u soo jeedin lahaa waxa diidmada la yiraahdo marbay idin daw tahay idinna fiican tahay laakiin mararka gobol ka mid ah waxyaabaha aad wax ku diidaysaan ka fiirsada waxyaabaha wax lagu diido waxyaabo aan ahayn ha samaynina rasuulku wuxuu yiri haddaad saas yeeli weysaan adduunkoo dhan fitna iyo fasaad baa camimi doona fasaad baa imaan doona maxay dhalinyaradu la cararan gabdhaha marka gobol ka mid ah maxaa kalifa inay dhibaato fara badan timaado maxaa kalifa gabar caabal la mehriyey habeen dambe inay dhasho walaalayaal maxaa kalifay gabar uur qabta in la mehriyo waxyaabaha ka socda magaalada iyo adduunkaba darafyadiisa markaad fiirsaan waa la tacajubaysaan soo fasaadkii nabiga tilmaamay sallallahu alayhi wasallam gabar inta la galbiyay habeen tagaasidii la isdaba dhigay woonka saa u yeerinaya waa markii daba ninkii gabadha arooska waday waxa lagu amray isbitaalka ku leexiyo fool baa qabatay waxa dhaha bal waayahe foolaaba qabatayba waxa loo sii wadaa waxo fasaadka la tilmaamayo laga cararay walaalayaal kaas waa waalidiinay in badan ilaahay ka baqa subhanahu wa ta'ala gabdhihiina rabbi uga cabsada leedin madiidana meel aan fiicnayn inaad u diidaan oo waad u diidi kartaan laakiin qof allaala qofkaad aragtaan inuu wax dhaqanayo inuu aqli leeyahay inay waxooga u haysto ha u diidina faadima binti qays baa ka degtay asaayidi rasuulka dhahay mar aan dhahay ciidadii markaad ku arkay ku dhamaatay isoo ogeysii buu yiri nabiga markay u timid beeti rasuulka allah ciidadiina way iga go'day abu jahmina waa isoo doontay muaawid ibn abi sufyaan way isoo doontay maxaan sameeyaa labadaba ha guursan buu dhahay sallallahu alayhi wasallam labadaba dhaaf ninka lagu magacaabo muaawiy su'luuk lacag ma haysto wax ma haysto teeda kale markaad intaad aabo hor tagto xataa aqli baa loo baahan dhalinyare wuxuu ku leeyahay waxaan haysto bal gabadhaadan isii وحناقيا أبيه هذا الباجر الله هذا حلبان إذن تلمامي خبرة كوير دليرة بدن كود وحيابا لا سميا أريموين بالا ماريا أريموين بالا سكوكي كينا ما عاد يستا شيرين ما يستو إلهي بايري إن الله هو الرزاق باشي لتاقتها إلهي وايري لكن رسول كثير صلى الله عليه وسلم نين كان وسعلوك وحما يستو ما عاد يستا كون دولار بان يستا ووح معقول شن بقول بان يستا لحظان بقولنا قولة دهب loogu gad hal lagu soo diidaan aragne gurigeyga waa diyaar dhe hal lagu soo diidee su'luug waa ninkan lacag ma haysto ilaahay baa yiri an tabtaqu bi amwalikum inaad xulina ku dalbataan 20 sano iyo 30 sano la soo koriyay wax barasho ahooya caana suuqa ku gadi jirta wax lagu soo baray hadaad ka xadda ka waran hadaad wax kale ka sameeysa ka waran hatta wax un kaga farxi wax hadaad haysan hadal macaan baa loo baahay hadal macaan ladin kama haysto jeefi ana ladin kama haysto wax ladin ku dheefayaa jirba marka sidaarteed ilaahay subhanahu wa ta'ala looga baqo khayrkii wanaagan aad ha loogu dadaalo marka waalidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam xaaladaas uu tilmaamay gabadhiina wuxuu ku yiri kaasi saawa yaa soo haray waxa soo haray Abu Jahm waa safar badan yahay qola ku fasirtay xadiidka qola waxay dhaw uu naagatun badan yahay dumarkana ma jecla nimanka naagaha garaaca saadarteed baa wuxuu yiri kaanaha guursan waxaad guursataa Usaama ibn Zayd wiil adoomeed buu ahaa tiri ma jeclaysanin laakiin amarka nabi baan qaatay ilaahay baa khayr badan iga dhigay subhanahu wa ta'ala amarka ilaahay hadaan qaadanay kan nabiga aad baa loo barwaaqoobaya khayri wanaagna waa la helayaa dhalinyarada waxaan dhihi lahaa ilaahay aad uga cabsada azmi go'aan la imaada
asbaabna la imaada intaa wixii ka dambeeyay gabdhaad helaysaan insha Allah ta'ala gabdho waxaan dhihi lahaa $5,000 iyo $110,000 $20,000 ka soo dego waxoogaa bal meel fiican idinkuna imaada insha Allah wax badan baan duceyn doonaa inuu furiinku idinku yaraado xalay baanu tilmaano waxay leedahay tiri ama gabdho ay leeyihiin bari markuu i furo ayaan suuqa ku gali doonaa waana runteed markaad fiiriso marka laba ka dhasho waa dhaadana iga tag gurigiina aysan ku noqon karin aday ku soo go'day waalidkii shalay yiri ka gursanin oo darta ay u soo raacday oo intay adeer iyo awoow ka soo wareegtay lagu soo raacsiiyay shalay kaligeed bay ahayd mid dhabarkay ku wadaa midna calooshu ku jiraa midna gacantay ka wadaa gurigeedii bay ku laabatay way u baahantaa waxay soo gasho Soomaha in laga qaado wad mudan tahay marka bacdama saas ay tahay idinkiina ila subhanahu wa ta'ala uga baqa gabdhihi gabdhahana in badan rabbi subhanahu wa ta'ala ha ka cabsadaanaano khayr fara badan oo wanaagsan ha lagu dadaalo dhibaato badan oo badan baa taala mashaakil fara badan baa yaala gurigii marka la isugu tago wiilkii markuu gacan marnaado dahabku gabadha u gaday oo dhawlaalay ii gado suuqa iigay aan ku dhibaatadii waxaan haysta uga baxne qaar baan ogolaanin gabdhaha gobol kamid ah manin baan dahabkii u gadaya naarta ha ka naadiye taag baa tiri baa la yiri naarta ha ka dhexnaadiye marka mashaakil adag waa dad isqaba oo xaaladooda saas ay tolo dhaqmay marka walaalayaal aan ilaahay ka baqna subhanahu wa ta'ala waalidiintana saasan marka dhihi lahaa idan bulshadu nadiif bay noqonaysaa akhlaaq fiican marka waa la helayaa ilaa xaq waxaan ka baryaa subhanahu wa ta'ala inuu xaqna waafajiyo ilaa subhanahu wa ta'ala waxaan in badan weydiisanaynaa guurka dhacaya inuu guur nadiif nooga dhigo wixii hore ay dhibaatii mashaakil ah iyo waxa meeshii yaalay oo dhanba inuu ilaahay naga masaxo waa nafteeni shaytaan baa sabab u ah ilaa waxaan ka rajaynaynaa dhamaantayba inuu firdawsa nagu kulmiyo intii su'aalaha ayaan u gadaynaa hadii rabbi subhanahu wa ta'ala wabillahi tawfiiq wallahu subhanahu wa ta'ala sheekh salaan kadib ilaahay ku xafido waxaan muddo wada soconay gabar waana heshiinay waalidkeed baan u tagay wayna ii diideen waata hadda tilmaamayna sababtoo ah laba gabdhood oo uu dhalay baa hadda ka hor laba wiil oo aan isku famil ahayn intuu ku daray soo xumeeyay walibana soo furay sidaas darteed buuna iigu diidan yahay sheekhu maxaa sameeyaa waa dhibaato aad weyn laba wiil oo familkiisa ah yaa laba gabdhood oo walaala ah xumeeyay tii saddexaad waxay rabaan inay ku darsadaan marka horta arinta markay meesha gaarto waxa dhaqmay ilaahay baa garanay subhanahu wa ta'ala aabahana mar walba waxa haboon inuu fiiriyo qof walba diinkiisa furiinka sidiisaba diinta islaamka qabta saxaabiyad baa la furay gabdha ah rag saxaabiyiin baa wax furay intaas oo dhan way jirtay marka asbaabta lagu diiday hadii laga baqaayo inaad xumayso oo cabsi kaliya ay tahay ilaahay baa qaybka yaqaan subhanahu wa ta'ala in lagu diido ma ahayn laakiin hadii uu ka dareemay inaad jidkii ku sii socoto xaaladda noocaas ilaahay baa yaqaan mar walba laakiin aabba waxaan dhihi lahayn inuu isaga ogolaado waxa dhici karta labadii la xumeeyay abeel gud inuu ilaahay uga dhigo subhanahu wa ta'ala ninkani ninkii fiicnaa ee reerku ku degi lahaa asaga iyo hooyo xataa wax qaban lahaa inuu ka dhigo marka insha Allah ta'ala aabba hadduu maqlaayana waxaan dhahaynaa insha Allah ta'ala bal iska sii hadaan diin iyo dabeecad lagu dhaliilaynin marka insha Allah ta'ala ku soo duceyneena in lagu ogolaado hooyadii ayaan ka dhaqmi lahayd bay tir gabadhan ninkeyga mar walibana waa igu dirtaa oo waxay dhahdaa iska soo fur anigana ninkeyga waa rabaa maxaad igu la tali sheekhow waa dhibaatooyinka dhacay kamid tahay hooyooyinka in badan waxaan ilaahay uga baryaa inuu ilaahay ay ka cabsada subhanahu wa ta'ala arin noocaan way dhacdaa ninkana way ka dhacdaa naagtuna way ka dhacdaa hadda kor anaga Sacuudiga joognaa nin sheekh oo caalim ah muxaadara qabanay su'aal noocaan la weydiiyay ninba wuxuu u soo qoray uu yiri naagteydii aan waan isjecelnahay si fiican waan u dhaqdaa wax dhibaato naga ma dhex dhaxlan ee waxaan ka dhaqan la ahay hooyadeed maxaan sameeyaa waa hooyadeeda guriga ka ciiri lama dhihi karo waa mashaakil ilaan hooyaan ciirina gabadhan haysana aqli ma aha aad buu aamusay cabaar buu sheekhu aamusnaa markii dambe wuxuu yiri kam umraha meeqa jir waa kaasoo la taqriiban 80 85 meelaha waa khaliya satamad way dhiman doontaay iskada marka
hooyada inta badan way ka timaadaa mashaakilaadka ninkana mar walba ama gabadhaba waxaan kula dardaarmaynaa inay kala qariso ninkeeda iyo waalidka wax kasta oo wanaaga xataa hadduusan samayn asaga inay u muujiso aad baan kula dardaarmi lahaa marka hooyo amarkeedana waa wax aad iyo aad u weyn ninkaaga haddaad rabto in lagaa furana waa dhibaato aad iyo aad u adag marka inta furiinka uusan imaanin waxaan kula dardaarmi lahaa amaan kula talin lahaa marka hore aad ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala rabbi ka rajay qari wanaag inuu ilaahay ku siiyo xaalad fara badan oo noocaas ah kadibna kala qari inta badan hooyo iyo ninka insha allahu tacaala xataa marka gobolka mid lacag u dir markii hadalka kugu bilowdo wax un u sameey sheeko kale wanaagsan u bilow inta inuu ilaahay khayr iyo wanaag ka siiyo ayaan rajaynaynaa nin Yurub ka yimid ayaan guur ku heshiinay bay tiri gabadhan meherkayguna wuxuu ahaa $500 laakiin waxaan ku iri si ay dadka ugu maleeyaan goobta meherka ka dhacayo waxaad iigu sheegtaa $5,000 waxaan doonayaa in cadawgu iga jabo ninkii wuu ximeeyey anigana waxaan dhahay 5,000 ayaad isiinaysaa haddaad ifurayso dembi miyay arintaa igu tahay waxyaabo badan oo dhacay ka mid tahay wiilba hadda koor saasoo kale yiriyo wuxuu dhahay saasoo kale aan ku heshiinay oo waxaan dhahay 10,000 baan ku sheegayaa goobtee adigana $300 ayaa meherkeenu yahay waayay hoos bay ka heshiiyeen shiiqii bay marqaatiyaal baa fadhiya $10,000 hadhahdo ma aqbashay waa aqbalay waa lagu meheriyay xumaan baa dhacday kaasay tiri waa isiinaysaa waxiga 10,000 meela uga fakaraayo ma jiro marka gabadhaas dambi may ku tahay buu yiri sideedaba labadiin waxaad ku heshiiseen waay laakiin haday gabadhu dhahdo anigu intaas ma wax kale ma rabo marqaatiyaal baa loo imaanaya marqaatiyaashu maxay maqleen 10,000 soo maaha 10,000 baad bixinaysaa hadii kale iska ilaaliya dhalinyaro marka dhibaato aad iyo aad u badan waayo xaaladda nooca ayadana sheekh nin aad u maseer badan baa ay qabay tiri naftuna ii keenay ciriiri buu igeliyay ilaah baa ila og ma qiyaano qof nadiifa ayaan ahay si kasta waan ula hadlay wali waa sidiisii maxaan sameeyaa waa maseerku aad buu dhib badan marka hore inta raggu maseeri lahaa gabdha inay maseeraan baa fiican xaqiiqada marka la fiiriyo waayo muraayad bay jabinaysaa baabuurku muraayadiisa ka jabin bir baa soo sameeysan soo maaha laakiin nin maseer muxuu sameeyaa مشاكل هذه أدوين نبى أنتم بسيروا على يري بالصد أنت الباب كصابرته يا وحو عرسنا بالصد إلا عرسنا إلا مركب مشاكل هذا الدرواتان مركب إلهي سبحانه وتعالى وحنقول رجينا مصير كسيسة بداوة مرها رسولك صلى الله عليه وسلم مركب إن أنت تري ومصير بدنا هاي وحكى لما دين وحدا إلهي بنقول توجا يا إنه إلهي كعقاده waxa aqri ayada aqri iyo waxa la si kaniini maseer lagu tiro iyo ma jiro marka saadafta horta waa dhibaato aad iyo aad u daran maseerka sidiisaba gabdhaha ha lagu kalsoonaado kalsoonidu waa shay aad iyo aad u wanaagsan xaaskaaga markay telefoon inta kula hadlayso oo i'tiqaadi inay cafiifa tahay dan iyada muhiim ah ay kala hadlayso shay muhiim ah sideedaba ninka tuuga dadka dhan tuug buu maleeyaa qofka xun dadka inuu xun buu maleeyaa marka kalsoonidu waa laga maarmaan haddii arintu meesha gaartana dhibaato fara badan waay markay aad u bari adigana ilaahay subxaanahu wa tacaala si ilaahay khayr fara badan kuu siiyo anagana waan kuu soo ducaynaynaa iskana ilaali makaanu tuhmo oo dhan inay timaado xataa mobilka iska dhig wax kasto wixiiba tuhma keenaya faraha kala bax insha Allah tacaala sheekh su'aal waxaan la sheekaystaa dhowr nin mid guur mid aan ka guursanayana ma jiro waa aan garan la ahay dhowrna waa la sheekaystaa mid aan guursan waa garan la ahay waa dhibaatada ay haysato dhalinyarada mid sheegin waayo wax u qalmeeba la aday gabadhii kan bee la sheekaystay kan cilad baa ka soo baxday marka ciladaha aad isaga ilaaliya teeda kale gabadha waxaan kula dardaarmi lahaa aan dhihi lahaa ragga faraha badan sheekaysigooda way keeni kartaa waayo hadda markaa suuqa inta tagto aad wax iibsanayso wax kas markaad fiiriso ku ka si fiican baad helaysaa waxaad iibsatay ma taqaanid laakiin marka inta dukaanka wareysada xabad ka soo qaadato aad iska soo baxdo dooq badan gali maysid marka sheekaysiga shukaansiga faraha badan daa hal ku kaaftoon insha Allah
halkaa markuu baxo baddu ka baxo ku labaad haddana ku saddexaad haddana laakiin haddaad dhammaan la wada sheekaysato mid baad caaba la sheekaysatay faraati dahab uu kuu keenay beri baad ku kala la sheekaysatay silsilad dheer buu kuu keenay ku kalaad la sheekaysatay taqab dhan buu kuu keenay kee baxsanaysaa marka waa la iskala wacaynaya insha allahu tacaala marka ku gaabsa hal markuu ka baxa ka kale saa markaa samee insha allahu tacaala ilahina waxaan kuu soo ducaynaya inuu khayrkii wanaaga ku waafajiyo ilaahay idinkii waxaan kala tagnay buu yidhi gabar sababtuna waxaa lahaa waalidkeed waalidka sow dembi kuma laha arrintaasi haddii aad kala tagteenba hadda wax kaloo la isku soo noqdo ma laha iska cafi insha allahu tacaala way xanuun badan tahay dhallinyaradu aad bay u habaaraan waalidiinta haddii laga furo iyo haddii loo diido marka dhib ma laha haddii waalidka hadda baan ka hadlaynay sababta inta badan way ka timaadaa laakiin haddii waalidku uu waxay yidhaahdaan soomaalida gabar lama guursadee waalidkeed baa la guursadaa haddii waalidku wanaagsan yihiin gabadhu hadday caroodta xataa gaa la soo garaacaya dhaqsanaata guriga ninkaagaa la leeyahay laakiin meeshii laga soo canaanan laaba haddii lagaaga taagan yahay dhibkeeday leedahay marka insha allahu tacaala haddii aad kala tagteen dembigoodan iska daa iskana cafi cafiskaasa ilaahay bedel khayr qabo kugu siinayaa insha allahu tacaala taa markaa sameey shiiqow nin muslim aan ahayn ayaa wuxuu idhahay haddaan adi ku guursado diinta islaamka ayaan soo gelayaa diintu maxay ka qabtaa dhibaatooyinka ugu waaweyn meesha naga yimaadaan waa meeshaan gabar baa waxay la sheekaysanaysaa ninaan muslim ahayn xaqiiqda marka gobol ka mid ah cabbaar markay sheekaystaan buu guur ku soo qaadaa waxay leedahay gaal baa tahay waan soo islaama buu leeyahay soo ma suu heluu doonayaa waa kidbi iyo been oo waxaan waxba ka jirin saa darteed adigii see wax u islaaminaysaa hadda kor waa idiin sheegana Djibouti anoo jooga yaa habeen saaq dhexe gabar imaatay laba gabdhood baa isla socdeen sheekhu waxaa rudibay tiri nin Faransiis ah ayaan soo islaamiyay iyadaa soo islaamisay guurna waa iskula taaganahay marka sidee loo gudayaa bay tiri illa guda rabaa sidee loo gudaa beeqa balaayiin oo muslimiin oo gudo baa joogta dadka weyda haddii hadda la gudo suu ku bogsan doon ilaahay baa garanaya walaalayaal baa intaaga daysaan xaaladdu soo noqonaysa marka mashaakil adag waa gabdhaha muslimaadka ah waxaan kala dardaarmayaa shaqooyinkan waa shaqo idinka sareysa mar allaala markuu qofku islaamayo waa inuu u soo islaamo ilaahay diintiisa jecel u jeclaaday walagama maarmaan hadduu adi kuu soo islaamo faa'iido ma laha hadduu maanta kuu soo islaam beri buu ka noqonayaa sidaa darteed gabdhaha in badan bay guursadaan ragga noocaas oo kale ah ama halkaan ha joogaano ama dibadaha Yurub meelaha ha joogaano waa in badan hadda kor waxaan la ka wacay meel alla bari baa jiray waa iska weydiin jiray mararka gobol kamida meeshii wax jiro waxaan dhigi jiray maxaa qabtiin maan weydiino waan iska tagay markaan qadina la yiraahdo gabadhii wiilka la su'aalo duceeyo oo yaa loo duceynaya gabadhaydii nin jarmala guursaday buu yiri ina ismataji wax raay dhina wuxuu ku faraxsan yahay oo aan quraan u akhrinayna nin gaalo guursaday macnaha waa heerka aan mareen marka la gaaro marka la fiiriyo walaalayaal marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn gabadhan waxaan leenahay faraha kala baxarintan ninkan guurkiisana jooji sidiisaba waan soo islaamaya hadduu soo islaamay islaamkii culimada u keen ayaga iyo asaga kala hadlaaya marka adigana guurka waad uga baxaysaa waxna ma dheeh ku soo qaadaysid waaya meel ma jiro niyad baa la fiiriyaa innamal a'maalu binniyat ninba intuu maka ka baxay madiina u hijrooday rasuulku wuxuu yiri ama loo bixiyay Qis buu u haajiray kan aduu ku soo islaamay ee diinta islaamka uma islaamin oo daacad uma gelin gabdhaha marka arintaada isaga ilaaliyaan assalaamu calaykum gabadh ayaan isbaranay buu yiri kadib waxay igu dhahday waalidkii u tag inta kadib waalidkeed ayaan u tagay qaasatan aabaheed waxa uu igu dhahay gabadha wax ayay barataa adigana marka hore soo shaqayso kadibna aabihii gabadhii wax barasho dibadda ah ayuu u diray marka sheekh maxaa ila gudboon ku dhaaftay taas haddii wax barasho dibadda loo diray tu kaloo meesha joogtaa waan wax barasho dibadda loo diraynin taasaad helaysaa insha Allah taala marka u duceey ayadana nin fiican Allah u sahlo
haddii kale waxaa dhici karta in ratiin lagu dhaho ka daba tag hosaayeel oo guurso ama marka baddaa dheer ha gelin insha allahu tacaala lacalla waxaad ogaataan walaalayaal shay aan khayr kugu jirin iyo shay khayr kugu jira kala jira waxa laga yaabaa inaad nacdo shay khayrna kugu jiro waxa laga yaabaa inaad jeclaato sharna ay ku tahay wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun marka saadarteed insha Allah ta'ala iska daa calafkeeda ilaahay hasiyo adigna tukal Nairobi joogtaa ayaad heli kuuguna soo duceyneynaa ilaahay idinkii nin ayaan ballan ka qaaday kadibna waxaan dhahay nin diin kadibna waxaan arkay nin diin iyo dabeecad ka wanaagsan ma ka raaci karaa gabadhii dhahday meherka waxaad awoodo isii laakiin cadowga iga jabi oo $10,000 u sheegay meesha xafladda guurkaasi muxuu noqon karaa ninka aan rabo diin iyo dabeecad wuu leeyahay laakiin lacag aan isku guursano ma haysto maxaan sameeyaa waa 3 su'aalood ta koowaad waxay tahay nin baan ballan ka qaaday nin ka fiican dabeecadda iyo diintan arkay waataan hadda uga digay firfiriska badan iska daaya midkan haddaad raacdana waxaad helaysaa koo kaloo ka sii diin iyo dabeecad badan ma ka tegay haddana ka kalama aadaysaa haddana waxaad helaysaa koo ka sii diin iyo dabeecad fiican marka sidaa darteed diinta iyo dabeecaddu qofba ilaahay qayb buu siiyey saad la socotaan nin dabeecaddiisu ay yar tahay diintiisuna ay yar tahay oo naag si fiican u dhaqanaya jira ilaa haddaysan weligood isku dhicin carruurna u haysa isna jecel marka teeda kale bal horta ninkii hore ha uga bixin diin iyo dabeecaddiisaa yar darteed waayo diinta waa la baran karaa akhlaaqdana wixii dhibaato ah waad isku sabraysaan insha Allah ta'ala marka ha ka raacin taasaan kugula dardaarmi lahaa gabadhii dhahday 10ka ha laga dhigay meerkeedu waa saxiix uu jiraa waayo meesha qaaliba yimid maxaa meer ku ah intaaba ii ah ma ku aqbashay waa ku aqbalay inta un baa loo baahnaa insha Allah ta'ala ninka diin iyo dabeecad wuu leeyahay laakiin lacag aan isku guursano ma haysto maxaan sameeyaa waxa sameynaysaa 2 midood muddo yar u qabo oo aan dheerayn hadduu wax ku helana guurso haddii kalena ku kalo waxaystaa ayaa walaalo ii diyaar ahoon helayaaye iska kay fasaxdee waa isla socodka badan dhibaatuu keenayaa inta badan insha allahu tacaala marka nin kale iska guurso haddii rabbi idmo taasaa khayrkii wanaagu ku jira bismi illaahi araxmaani araxiim sheekh waxaa jirta maalin ayaan waxaan guursaday gabar waxaana isiiyey familkeedii gabadhii iyo familkeediina waan waayey waxayna igu lahayd meher sidee wax yeelaa sheekh hadaaba dhibanbe gabartii dhanba balladahayba maxaa meher waxyaabo kala keenahaya marka bal waa la baafina insha Allah ta'ala nolol iyo geeri waxay markaa ku sugan tahay waa la ogaanayaa meherkaaga iska sii hayso insha Allah ilaa laga xalinayo arintina si fiican loo ogaanayo laga yaabo in la iskaga fasaqayba waxa meesha ku oolid laga yaabo in ilmo kala dhaleysaba laga yaabo in nin kale hadda lagu darayba waxa soo waa suuragal marka insha Allah ilaa xal fiican laga helayo u kaadi iskana sabar dulqaado dalana soo socodsi insha Allah ta'ala assalamu alaykum marka hore sheeqo waanku marka kale waxaan ahay arday wax barta inaan guursadana waa rabaa waxna ma haysto maxaan suubiyaa jazakallahu khayra in badan baanu ka hadalnay iimaan hadii la helo gabar waad helaysaa iimaan hadii la helo gabar waad helaysaa insha Allah ta'ala wax ma haysto ayuu wiilku yiri hadda waxaan akhrinay walaw khatim alhadith sama maxaa wax loogu daray quraankii uu yaqiinay marka waxaad haysataa insha Allah ta'ala hays qalbi jabinina waxwaan haysanaa ilaahay hanoo siyaadiyo intaan haysana Allah noo barakeeyo dhaha marka waxa sameynaysa insha Allah ta'ala ducadana badi gabar fiican soo raadso wana lagu mehrinaya insha Allah ta'ala wax dhibaatana malaha suuqana galo si fiican ugu soo shaqeey wixii ilaahay ku soo siiyay subhanahu wa ta'ala dumaashigay baa dhintay wax caruur ahna kama tagin markuu dardaarmahayay buu Saalix qadka ku dardaarmay ayuu 3 qadka ku dardaarmay wax dambi ah ma gaaray buu garaa wuxuu yiri guriga waa 3 qayb waxa filayaa
marka insha Allah ta'ala wixii kala mawduuca ku saabsan ayaan ka dhigaynaa ugu dambeysay midana ugu dambeysay insha Allah ta'ala assalaamu alaykum weydii su'aashan waxaan waad ku mahadsan tahay nin 2 sano mana arkin waxaan ku mehersanahay nin 2 sanana ma arkin weli macna iskuma gelin welina maan aqal gelin kama tegin camal mana soo socdo markaa tiraahda imow wuxuu dhahayaa ma imaan karo waqti isii aan waqtigaasi ku tabarushaysta maxaan ka samayn karaa inta badan ee dadka waxaan kala dardaarmi lahaa kala maqnaashaha dhibaato badan buu keenaa wiilashii inta isaga wareereen iyo gabdho meesha jooga Yurub iyo meelaha ay u hanqal taagayaan gabdhii inta joogayna wiil xagga jooga isaga hanqal taagayaan waa la ismehrinayaa waa la imaanayaa 3 bari 7 bari ka u badan buu joogaa uu baxa dib damba ma loo arkaayo su'aashaas ay markaa u imaanaysaa marka inta badan iska ilaaliya insha Allah ta'ala dad lagu kalsoon yahay ma ahe inta kale iska ilaaliya qof kasta qofka agtiisa jooga guursado taasa u fiican way baahi baa jirtaa marka insha Allah ta'ala qofkan waxa leenahay bal wiilkaasna waa la hadli doonaa inuu yimaadana waa ku guubaabin doonaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqna waafajiyo dhamaanteen ilaahay subhanahu wa ta'ala suka yafiyo guurkana hal wanaajiyo muslimiintana dad fiican ilaahay ka rajaynaynaa duruusaha la bilaabi doono hadii rabbi idmo dib dabaan ka soo sheegi doonaa jadwalka marka la sameeyo ka bacdi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh